madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ballaadhan oo safiir ah oo ka socda dalka Denmark, Switzerland, Finland, Norway, Sweden, UK iyo weliba safiirka midowga Yurub. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Professor Maxamuud Yaasiin Xiir Faratoon oo markii kulankaasi soo dhammaaday saxaafadda la hadlay ayaa sheegay inuu kulankaasi ahaa mid isfahan iyo afkaar isweydaarsi salka ku hayay dhammaan wixii laysla soo qaadayna meel fiican laysla dhigay. waxaana isagoo arrimahaasi ka hadlaya uu yidhi, maanta halkan rabnaa inaanu ummadda reer Soomaaliland kula socodsiino in aanu halkan ku soo dhaweynay wafdi ballaadhan oo ka socda dalalka la isku yidhaaho EU-da ee Yurub oo badankoodii halka jooga. Halkan waxaa noogu yimid safiiro ay ka mid yihiin kii dhammaantood Denmark, Norway, Sweden, UK, Switzerland, Finland, intiidii muhiimka ahayd ama waaweyneyd halka kan ayay maanta noogu yimaadeen. waxay u yimaadeen in aanu isweydaarsano aaraa iyo afkaar arrimaha badan ee ka jira mandaqada iyo xiriirka Soomaaliland iyo dalalkaas ay leeyihiin sidii hore loogu marin lahaa, sidii laysu xog ogaarsan lahaa, laysu dhaafsan lahaa wixii macluumaada iyo wixii afkaara ee loo baahan yahay in laga wada hadlo, hadday siyaasad tahay, hadday dhaqaale tahay, hadday gargaar tahay, hadday maxayto nabadgelyo. dhinac walba waa laga wada hadlay, si wanaagsan baana laysugu wada afkartay dhammaan arrimihii ee laga wada hadlay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo madaxweynaha xigeenka iyo wasiirada dowladda. Ambassador of Denmark, and it's a great pleasure to be here with this delegation of distinguished colleagues, ambassadors and representatives of Norway, Sweden, Finland, Switzerland, the UK and the European Union. We've had a very productive and very interesting discussion this afternoon with His Excellency the President and several of his ministers. We are here as some of the close friends of Somaliland, and we have expressed our concern for the humanitarian situation in Somaliland that is caused by the continued drought. We have discussed the relationship between Somaliland and its neighbors. We were very pleased to hear the strong commitment from His Excellency the President to have a good dialogue both with Somalia, the government, on issues between those entities. We have also had the opportunity to discuss at length the upcoming elections in Somaliland. We are strong supporters of the democratic process here, and we have discussed with the president our hope that it will be possible to find a compromise between the political actors that will lead to elections this year. We have stressed that, seen from our point of view, that is an important part of the good image. Ambassador Mitte oo ah safiirka waddanka Denmark oo iyaduna madashaasi hadal ka jeedisay ayaa hoosta ka xareeqday inay wafdi ahaan kulan midho dhalay la yeesheen madaxweyne Biixi, iyadoo oo tilmaantay in madaxweynaha ay kala hadleen muhiimadda ay leedahay ilaalinta sumcadda ay Soomaaliland ku leedahay dunida ee dhinaca doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda, isla markaasina uu madaxweynuhu u muujiyey sida ay uga go'an tahay in doorashooyinka ku qabsoomaan waqtigooda. Sidoo kale waxay safiirku sheegtay in waxyaabihii kulanka diiradda ay ku saareen ay ka mid ahaayeen xaaladda bini'aadamnimo ee ay sababeen abaaraha ka jira gobollo ka mid a dalka Soomaaliland ka taagan, iyo weliba barnaamijyada dhinaca horumarka ee dalalka reer Yurub ka wadaan dalka Soomaaliland. Kulankan waxaa madaxweyne Biixi ku wehelinayay wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, horumarinta maaliyadda Sacad Cali Shire, qorsheynta iyo horumarinta qaranka Mudane Cawaale Ibraahim Shirwa. Dhinaca xubnaha wafdigu waxay kala ahaayeen safiirka Denmark Ambassador Mitte Maxamed Cumar Daariq, Star TV, Hargeysa.